dhibaatadan way soona noqotay waa run. Waxay u soona noqonna waxaa weeye sidii la rabay looma wajihin. Suuqan Garis ee suuq Mugdi la dhaho, suuq loogu talagalay meesha maba ahayn meel loogu talagalay inay suuq ahaato. Meesha markii hore ee dhulkaas waxaa loogu talagalay inuu ahaado parking. Waa la iska degay, xoog baa lagu degay, daashas baa laga dhistay, suuq buu isu rogay. Suuqi mar walbaba markuu gubani waxaa weeye dhowr waxyaala isbiirsadaa jira. Waxa isbiirsaday muxuu yahay? Suuqi oo la falangareynaynin oo iska muxuu ahaa ninba ninka kale uu kor degay oo meel isu mari aan jirin oo hataa haddii in la caawina la rabo si loo caawina aan jirin. Maxaa ka mid ah magaaladan ma qabto dabdamis, mar buu jiray, hadda meel uu ku dhibcay ma sheegi karno. Waxyaalaha waxaa weeye dadka Garis madaxda u eena waxay dadka u hayaan waa bariyey bariyey looma baahno. Dadka mas-uulka naga ah waa inuu Ilaahay ka cabsado, horta Ilaahay uu ka cabsado, xaqa aan leenahay uu ogaado. Suuqan waxaa looga hortagi karaa in la dhiso suuq oo meelo la maro leh, oo hadduu gaari geli gaari le uu galo, haddii la mari lug lagu maro. Suuqan intuu leegay yaridiisa waad aragteen. Waxaa la rabaa in la dhiso suuq oo garoofe ah oo guryo dhaadheer oo kor iyo hoosba laga galo. Suuqan hadda gubashadiisa magaaladan oo dhan buu khatar yuu ku yahay. Waxa isku shuqlina ma leh suuqi daraad ugu gutay. Haddana maanta waxaa laga dhisi hayaa daashaskii. Marka waxaa la dhahaa laba geed isku wareejin, ninkii hore ninkii dambe lama kaso. Dadka Garis wuxuu noqday un dad geed isku wareejini. Marka aniga waxaan dhihi lahaa suuqa ha la balaangareeyo, hataa dad yarba haba deganaade meel laga geli karo. Hataa dabdamis oo sharci dabdamis hadduusan jirin, gawaarid biyo waxaa la gelin lahaa watabuzas intay ka galayin. Haddana waa la dhisaya hadda subaxan, waa lagu dirirayaa. Marka dadkii madaxda ahaa dad xil iska saaraya dadka ma aha. Nin walba oo gaari buu la ordayay doorashaa rabaa uu leeyahay. Sabaxa kastamo waxaan wuxuu u baahan yahay in intii loo fariisto suuqa, horta in la joojiyo dhismadiisaba, kow la balaangareeyo, marka asoo balaangareysan dadka la siiyo, dadkana hoteelaha dhinac ay ahaadaan, dadka bagaashka gadi dhinac u ahaado, dadka mboogada gani dhinac u ahaado, oo accessible u ahaado oo lusu maro.